السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومدى الصوماليات ميل الله لميشا جوكتان وحان إذنكو السلام يا مرلبات سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سود هذا ولا ليال سود هذا ما شاء الله ما أنت وحان جعليستي سدح قضب إنان كادل إن شاء الله تعالى تاسو إلهي رالي نوغي هاي oo Allah subhanahu wa ta'ala oo mar walba wanaaga inaan ka hadalno noo jideeyay allaha awalan allahna abuurtay ayaan uga mahad celinaynaa allahna irzaaqo ayaan uga mahad celinaynaa allahna caafiyay oo maanta inaan idin wadaago mahad celinta aan u celinayo awalan ciidamada kula jiraan dagaalka al-shabaabka meel allaala meeshay ku sugan yihiin ciidamada furunta ku sugan ciidamada jiidda hore ku jiro kulli anagoo dhan waan ku wada jirnaa dagaalkii balse gaar ahaan waxaan halkaan jecleystay inaan uga mahad celiyo ciidanka maanta daba taagan baaxsanaya al-shabaab qoladan ugus arxan laawayaasha ah waxaan u rajaynayaa cali dheere baktigiisa amba asigoo nool inay keeni doonaan insha Allah ta'ala waayo guusha lagama quusto wax badan ayaa cali dheerow ummadda dhibaataysay waxaan arkayay xalay TikTok ku arkayay gabar ooynayso oo dhaheeso waa la ii soo hanjabay walaashay muslimadda ahay waxaan kuu sheegayaa ajashaada qoladan qawaariijta ah gacantooda kuma jirtay ilaahay subhanahu wa ta'ala gacantiisa ay ku jirtaa waayo nabiga kaleey salaatu wasalaam wuxuu yiri nabigeena sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam awlan nabiga ku salliya dadkeeba ugu aqli badan nabiga markii la yiri sallallahu alayhi wa sallam wuxuu yiri mathalu alladhi yadhkur rabbahu walladhi la yadhkur rabbahu kamathali hayy wal mayt nin ilaahay xusay inima ilaahay xusin ay kaliyihiin yani adaad ilaahay xustid mar walba wad badbaadi doontaa insha Allah ta'ala hadana nabiga dadka ugu aqli badan markii la yiri taas adkaarta ay ahayd wuxuu yiri nabigeena horta caalimna miihi waxyaabaha yar yar oo aan culimada aan ka dhageysto ayaan ka hadlaa marka insha Allah ta'ala waxaan rajaynayaa culimadana inay ka wada hadli doonaan qawaariijtan sida loo baabi'in lahaa waayo adduunka anaga ilaahay subhanahu wa ta'ala ayaana keenay asaana dilayo asaana nooleysinayo ruuxan commentiga ii soo qoray waxaan u arkaa inuu ruux xanuunsan yahay waxaan ku dhihi lahaa Allah ku caafiyo caafimaad taama Allah ku siiyo waayo farmaajo madaxweynihii sagaalaad waxaan u rajaynayaa inuu cimri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay siiyo ma sha Allah haatan waxa joogo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidankana ma ahan qabiil haddaan shalay farmaajo aan lahaa asoo madaxweyne ah ilaahay dartiis ayaan u jeclahay maantana asoo xildhibaana waxaan ku leeyahay ilaahay dartiis ayaan u jeclahay waayo ilaahay dartiisa quraanka ayaa sheegaya in ruux ilaahay dartiis u jeclaan kartid ruux ilaahay dartiis u nici kartid ruux ilaahay dartiis wax u siin kartid ruux ilaahay dartiis wax ugu diidi kartid taas yees ka hoos bixin balse hadeertaan ciidanka waxaan la shaqeynaa mudane Xasan Sheekh Maxamuud yeesan ka hoos bixin walaalkay waa xanuunsan tahay Allah ku caafiyo farmaajo meel laga caaya malahan caaytin malahan cidi caay u raadinayso way caan kartaa balse laakiin aniga shakhsi ka ahaan askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u dhaartay dalkiisa inuu mar walba wanaagiisa ka shaqeeyo horumarkiisa ka shaqeeyo guulaha wadanka soo hoohiyo miihi mid qabiil ah miihi mid beel ah miihi mid la iibsan karo marka waxaan ku sheegi lahaa saaxiibkay Allah ku caafiyo caafimaad Allah ku siiyo
tan koowaad ciidanka waxaa idin leeyahay hambalyo ha lagu sii socdo shabaabka ha la baabi'iyo yaan loo kala joojinin insha allahu tacaala. tan labaad halkan waxaan uga mahad celinayaa qabiiladii u soo kacay inay ayagana iska dulqaadaan cadowga argagixisada al-shabaab oo reer hiiraan ugu horeeyaan. maasha allah waxaan idin leeyahay dareenka idinku jiro ummadda soomaaliyeed dhan allah siiyo, waayo cadowgan maanta annagoo dhan ayuu cadow nagu yahay, waddanka ayuu cadow ku yahay, dhirta ayuu cadow ku yahay, xoolaha ayuu cadow ku yahay, bini'aadinka ayuu cadow ku yahay, intaasoo dhan ayuu cadow ku yahay. waayo waxaa loo baahan yahay inaan wada dareegno inaan waddanka annaga leenahay inaan la dareegno ayaa loo baahan yahay. qabiil walba waxaa loo baahan yahay beel walba inay meesheeda ka soo kacdo, ee ciidanka dhinac socoto, ee dagaalka qayb ka qaadato. waayo waxaan ognahay cadowgan annaga mar walba aan hajuugno fadhiisintooda way ka guuraan way cararaan, balse dad badan ayaa jira shacab ah xog ka hayaan. waxaan ka codsanayaa shacabka inay ciidanka la soo wadaagaan xogta cadowga argagixisada al-shabaab ugu weyn yahay shaydaanka fircoonka ah cali dheere la dhaho. maasha allah insha allah mar dhow ciribtooda waa lawaan doonaa meelay dhigaan insha allahu tacaala. waxaan kale halkan uga mahad celinayaa suldaan seyraar oo marna shiiqeena ah. maasha allah jasaaka allahu khayr, waayo wacyigelinta wanaagsan aad la wadaagtay ummadda soomaaliyeed aad iyo aad ayay ii soo jiidatay. aniga intii cadowgaas argagixisada al-shabaab neceb ilaahay dartiis ayaan u jeclahay, halkaas ayaan ka caddaynayaa. argagixisada al-shabaab waa khawaarijiin. maasha allah mar labaad waxaa igu soo noqday walaal soomaaliyeed. ogaaw horta ciidanka inay shaqaalahaaga yihiin, doqon baa tahay, waayo ku xisaabtan qof shaqaalihiisa iska aflagaadaynaya waa ceeb. aniga farmaajo shalay madaxweyne markuu ahaa waan la shaqaynaynay, maantana waxaa madaxweyne ah mudane xasan sheekh maxamuud waan la shaqaynaynaa. hadduu qalbigaaga ku jiro farmaajo ayaa dhaqaale siinayay ninkan. farmaajo kun asiga isiiye weligey ma arkin, codkiisa moobeelkeyga kama maqlin, balse ilaahay dartiis ayaan iskaga jeclaaday. waayo diinteena suuban ayaa sheegayso ninkaad ilaahay dartiis u jeclaatid inaad sheegtid hebel ilaahay dartiis ayaan u jeclahay. halkan saaki waxaan la fadhiyaa suldaan seyraar oo marna shiiqeenna ah, oo wacyigelinta mar walba baraha bulshada la fadhiyo, oo mar walba al-shabaabka waxay yihiin sheega, inay daalimiin yihiin sheega. suldaan seyraar waxaan ku leeyahay ilaahay dartiis ayaan kuu jeclahay, waayo bini'aadinka ilaahay subxaana wa tacaala ayaa abuurtay inta runta sheegtana, balse ilaahay subxaana wa tacaala ayaa jecel. balse intii inacab waxaan dhihi lahaa kulley hore u sii soco, naceebkaaga allah kuu sii ziyaadiyo, waxba igama bedelaysid. waayo waddani waddanka u dhaartay inuu runta ka sheego aan cidna aanan ka gabanin ayaan ahay. saaxiibkay horta mid baa kaa qaldan, yacni annaga mar walba waxaan nahay ciidan meeshay madaxda noo dirto ayaan aadnaa, balse adiga su'aalaha aawadatid orod beeshaada kula noqo, ugu sheekeey, aniha iigu sheekaynin waxba commentiga oo yacni oo aan macno aanan iigu fadhinin. haddaad run sheegaysid ila soo caay qoladan khawaarijiinta ah, arxan laawayaasha ah, diin laawayaasha ah oo ugu weyn yahay fircoonka cali dheere la dhaho, ila soo caay. taas ayaan faa'iido u arkaa insha allahu tacaala, waayo hadal badan haan ma buuxsho. waxaan leeyahay dhalinyaradii oo macawisley la magac baxday
oo ciidanka dhinac socday oo mar walba ayagana dadaal ku bixinayay inay sidaa nafteena annaga inaan u waayno ayagana naftooda inay u waayaan diyaarku u ahaa oo cadowga inay iska dulqaadaan diyaarku u ahaa waxaa idin leeyahay hambalyo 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 ilaahay ha idin xafido ilaahay ha idin dhooro ciidanka meel allaala meesha joogtan meel allaala meeshay ku sugan yihiin waxaan leeyahay ayagana allah ha idin xafido annagana allahna xafido kulley sidiina ayaan dagaalka ugu jirnaa ma fadhinno meel ma jiifanno hurdadeenna isma raacdo waayo waxay isku raaci laadahay intuu shakhsi al-shabaab ah oo waddankaas ku sugan yahay ma hurdi karno waayo waxaanan ku hurdi karin cadowgii ummadda gumaadayay ayaa weli waddanka ku dameeya farxadkiisa marka insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa in la waan doono insha allahu tacaala mar dhow sida hadda aan arkayo saansaanta ila muuqato iyo calaacalka ka baxayo cali dheere oo baraha bulshada la soo istaagay iyo oohinta calaacalka ka baxayo balse cali dheerow ciidanka uma soo hanjabi kartid la soco ee gabdhaha masaakiinta aan iska dhaaf gabar xalay ooynaysa ayaa arkayay moobilkeyga leega soo wacayaa saan baa la yeelayaa waa lagu dilayaa ay leedahay marka annaga noo soo hanjabada waxa u hanjabtid rabtid annaga jawaabtaada ku siinayne fircoon baa tahay yahuud baa tahay reer bini israa'iil war nin masaajid wax ku dilay waa muslim ma ahna waa gaal ciddi kaa baqaysa ayaday u taallaa runta ima dhibayso maasha allah waayo cadowga argagixisada al-shabaab inaa wax ka sheegtid runta ayay ku jirtaa ma ka cabsanaysaa waayo aniga maanta shalay xeradii aan joogay ayaan joogaa shaqadii ciidanka aan u haayay ayaan u haayaa ilaa haddeertaan weli howlgab ma aan naqanin ma fadhiisanin wacyigelinta ay igu baratay ayaa weli aan wadaa balse laakiin runta adiga ayay ku dhibaysaa waayo waxaad ka hor imaadsan tahay aayaddii qur'aanka oo ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay oo ilaahay dartiis qof waa loo jeclaan karaa ilaahay dartiis qof waa loo nici karaa ilaahay dartiis qof waa loo siin karaa ilaahay dartiis qof waa loogu diidi karaa aayadda qur'aanka ayaa ka hor imaadsan tahay balse laakiin ma ihi mid dowlad nacab maanta haatadan waxa madaxweyne noo ah mudane xasan sheekh maxamuud mar walbana waxaan diyaar la nahay inaan amaamiirtiisa aan qaadanno aan ku dhaqanno aan ku shaqayno farmaajona asoo xildhibaan ah oo xildhibaan aan dhicin ah ilaahay dartiis ayaan u jeclahay maxaad ka bedeli kartaa waad qaldan tahay meel fadhiiso cunugyahow haddaad runta sheegaysid dagaalka dhinacaaga ka imaaw cadowga argagixisada al-shabaab ha lala dagaalo ii soo qor insha allahu tacaala wanaagga horumarka waddanka guulaha waddanka maasha allah waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala sida saansaanta ii muuqato inuu cadowga argagixisada al-shabaab ka dhammaan doono waddanka farxadkiisana lawaan doono ma ihi mid al-shabaab ka baqo ma ihi mid la bedeli karo adiga hadday kula tahay askari la bedelay haddaad hore u soo aragtay nin la bedelayo ma ihi waddani ayaan ahay waddankaas waan u dhaartay inaan runta oga shaqeeyana waa diyaar inaan maanta madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaan ku ammaanayaa fariinta oo diray in cadowga argagixisada al-shabaab laga baabi'iyo waddanka taasi waan ku ammaanayaa ciidanka hadda la qoray inuu ciidanka noo sii badiyana ayadana waan kusii ammaani doonaa insha allahu tacaala marka adiga ma ihi nin wax loo soo qoro marka qoraalka aad soo qoraysa adoo ku anfacayaa buuq qaado wax ku qor walaalka insha allahu tacaala waayo waxaan leeyahay inta cadowga argagixisada al-shabaab necab waa walaalahay waa ehelkaygii waan wada dhalannay intii niyadda ka jecelna waxaan leeyahay ilaahay dartiis ayaa idiin necbanahay dagaal unbaa naga dhexeeyo intii cadowga argagixisada al-shabaab niyadda ka jecel kooxda ugus niyadda ka jecel dagaal unbaa naga dhexeeyo ma ihi mid maanta ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caasiyey ma ihi mid maanta dulum baraha bulshada la taagan oo mar walba ummadda dulmiyo balse ciidanka mar labaad waxaan leeyahay askarigii ku dhinto
asoo qoladan qawaariijta ah la dagaalayo ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ayuu ka naqanayaa waayo jannadana maanta annaga ayaa oga dhow waayo ayaga ummadda inay dhibaateeyaan ayay janno ku raadiyaan annagana ummadda inaan badbaadinno ayaan janno ku raadinaynaa insha allahu tacaala mideeda kale aan ka digtoonaano aan iska ilaalinno xoolaha islaameed aan iska ilaalinno mar walba shacabka aan u dhegnuglaano mar walba shacabka aan u danayno mar walba shacabka garab aan u naqanno aan u hiilino shacabka insha allahu tacaala afarta ciidan meel allaale meeshay joogaan waxaa idin leeyahay soomaaliya oo nabad ah soomaaliya oo hal madaxweyne leh soomaaliya oon dhibaato ka soconin soomaaliya oo xumaan iyo waxaan qalbiga lisugu haayo ka zuulay inuu ilaahayna gaarsiin doono ayaan rajaynayaa insha allahu tacaala cadowgan al-shabaabna wuu baabi'i doonaa cidi jecelna ayaday u taallaa aniga ma jecli inta jecelna ma jecli cadowga ugusna ma jecli inta kommentiga oo qaldan iisoo qoraagna buugaagta qaato wax qorta insha allahu tacaala marka soomaaliya ha noolaato walaalkay astaghfirullah alcadiim de awalan ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'minuun waanadu waxay wax u tartaa inti mu'mina maanta aniga ma ogolaanayay in aad xasan sheekh maxamuud madaxweynaha qaranka aad wax ka soo sheegtid waxaan ka iloobay daahir cali sow daahir dameer oo maanta waxaan arkayey madaxweynaha qaranka mudane xasan sheekh maxamuud wax ka sheegayo shalayna wuxuu wax ka sheegayey madaxweynihii sagaalaad mudane maxamed cabdulaahi farmaajo daahir cali sow waxaan ku leeyahay dowladnimada ma ahan aflagaada aad gurigaaga la fadhiisatid ee jooji aflagaadada aa mar walba madaxda aa u geysanaysid waayo waa ku qaldan tahay walaalkaygiiow isma xasuusatid waad is-ilmaansan tahay waayo dowladnimada soomaaliya oo dhan ayaa wax u tartaa dowladnimada soomaaliya oo dhan ayaa wax u tartaa shalay waxaad sheeganaysay abwaanbedel dilkiisa mar labaad waxaad sheegatay kii baabajey la dhahaya inaad dili rabtid waan kula soo hadlay maantana waan kula hadlayaa mar kale inaad madaxda aflagaadaysid go'aanka aad qaadatay waa go'aan qaldan kaama akhrisanayno daahir calasow dameer calasow isqabo meel fadhiiso aflagaado inaad madaxda aflagaadaysid keliya marna mid aad caaysid marna mid aad ammaantid farmaajo waa kaad shalay caynaysa adiga maanta inaad ammaantid ammaankaaga ma baahnaba maanta waxaan kaa rabnaa madaxweynaha maanta noo joogo mudane xasan sheekh maxamuud wanaagga waddanka wuxuu ku jiraa in madaxda lala shaqeeyo ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wa adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulul amri minkum marka adiga midna ma adeecdid mid walba imaado waa aflagaadaysaa kaama akhrisanayno dameer calasow meel fadhiiso doodaada baraha bulshada way ku badatay mar walba inaad madaxda aflagaadaysid go'aan ayaa ka dhigatay mid lagaa akhrisanaayo ma ahan meel fadhiiso mideeda kale waxaan u soo noqonayaa cunugan dhowrka commenti ii soo qoray saaxiibkay shaqaalo baan kuu ahay shaqaalahaaga haddaa caaysidne waxba uma arko ilaa annaga shacabkan shaqaalo u nahay haddaadna ammaantid iyo haddaadna caaysid waxba uma aragno waxaad doontid soo qor ma fahantay balse waxaadan ogeyn inaad iska soo qortay waxaa ka fiican isaaq nishaan miya innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun inaa macaarad tahay magacaaga maka kasaba almuhiim waxaan kuu sheegayaa rabbiga subxaanahu wa tacaala kelmadda aad ku hadlaysid waa laguu qorayaa waa mahadsantahay intaay dhegaystay istaakfirullah ordoo iska bax aniku muu canine iska bax orod qolada qabiilka qalbiga ka galaataa iska bax ordoo idhaaf aniga qabiil ma ihi waddani qaran ayaan ahay maanta waxaan halkan ka caddaynayaa inaanan qabiil shaqo ku lahayn isaaq nishaan haddaa qabiil tahay ka bax meesha soco gurigaaga aad hana soo raadsan aniga qabiil iyo khawaariijta waxbay isunkay dhaamaan qabiilkii u kaco khawaarijta la dagaalo ayaan walaalnahay
waxaan walaalanahay ciidanka macawisleyda oo la dagaalamayo cadowga argagixisada al-shabaab ayaan walaalanahay waxaan walaalanahay qof walbo u soo kaco inuu la dagaalo qawaarijiinta ayaan walaalanahay waxaan walaalanahay intii dareeska ciidanka wadato oo dhan ayaan walaalanahay balse waxaan kuu sheegayaa saaxiibkeeyow horta anshax xumadan inaad ka keentay waa u jeedaa beesha aan ka dhashay marka insha allahu tacaala waayo beelaha aqliga leh sooma qoraan waxyaabaha noocaan oo kale ah ruux xanuunsan ayaa tahay allah ku caafiyo ilaahay caafimaad ayaan kaaga rajaynaynaa annagana ilaahay waxaa nooga rajaysaa soomaaliyo nabada waddankiyo nabada guul aan ka soo hoohin doonno al-shabaab cadowga argixisada al-shabaab waddanka laga dhammayn doono ayaan rajaynaya insha allahu tacaala adigana waxba ha isoo raadsan kuma wacnin beeshkeyga soogal kuma dhihin adaa soo gashay soo fadhiistay adaa qoraal soo qortay marka waxaan ku dhihi lahaa ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabso wanaag ku hadal amba iska aamus insha allahu tacaala madaxdana ha ku mashquulin ku mashquul cadowga argagixisada al-shabaab sidii loola dagaali lahaa ha ku mashquul halkan waxaan ka salaamayaa madaxda oo idil ayaa halkan ka salaamayaa ugu sareeyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud ra'iisul wasaare xamse taliyaha xoogga taliyaha dhulka taliyaha lugta madaxda oo idil ciidanka oo idil halkan ayaan ka salaamayaa waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala soomaaliya oo xurnimo qaadatay oo mar labaad xurnimo qaadatay intoo cadowga argagixisada al-shabaab ummadda dhammaynayo weli waxbaa nugu jira insha allahu tacaala beel walba meesheeda ha ka kacdo ha ka dagaalanto sidii hiiraan ha lagu daysado ha la dagaalamo cadowgan yaan loo kala fadhiisanin ha la waajaho ha la soo qaqabto cali dheere iyo xulufadiisa ma ogoli inay waddankaas dhaqdhaqaaq dambe ay ka suubiyaan insha allahu tacaala soomaaliya ha noolaato soomaaliya ha noolaato intii waddanka jecelna waxaan leeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xafido inta waddanka nacabna waxaan leeyahay argagixisada qalbiga ka jecel ilaahay dartiisa ayaa idiin nacay waan idin baabi'in doonnaa insha allahu tacaala wabilaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu soomaaliya ha noolaato